xukuumadda soomaaliland ayaa ka hadashay dagaal soo noqnoqday oo u dhexeeya laba beelood oo walaala kuwaasoo wada degay deegaamada hoos yimaada degmada ceelafweyne gobolka sanaag maxamed kaahir axmed wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ee soomaaliland oo qaybo ka mid a warfadyaanka kula hadlay xafiiskiisa magaalada hargeysa ayaa amuurtani ka hadlay asagoo ugu baaqay beelahaasi in xaalad nabadgelyo lagu soo dabaalo deegaamadaasi waxaana hadalladiisi ka mid ahaa arrinta dhacdada ah ma aha markii ugu horreysay ee deegaankaas degmada ceelafeen labada qoys ee walaalaha ah ee isku deegaanka ah ee dhaleeyada ah markii ugu horreysay ay ka dhacday maaha way soo noqnoqotay dhacdadaas haddii ay soo noqnoqotay tii maalintii dhaweyta ka dhacdeena waxay ahayd dhacdadii ugu cuslayd oo murugo aada iyo aada u ballaaran xambaarsan ayaa ka dhacday xilliyo hore waa laysugu tegey hadday xukuumadda Soomaaliland tahay hadday golaha guurtiga tahay haddii golaha wasiirada tahay haddii salaadiin iyo waayeel fara badan oo gobollada dalka ka tegay ay tahay waa laysugu tegey culays xoog labaa la saaray degaamo fara badan oo maxaan ku dhahday ay saameynaysay arrintaasi waxay kaliftay si nabad loo helo in degaamadaasoo dhan dhulkii la degaameeyey siday u dhantahay la burburiyo lama filaynin maanta runtii lama filaynin in dhacdada ay dib soo noqoto weliba inay ku soo noqoto khasaare intan laagna wax bini aadmigu uu filayay ma ay ahayn hadii maanta la yidhaahdo maxay ku dhinteen dadkaasi tirada intaa leegna maxay ku dhaawacantay cid ilaahay abuurtay oo sababaynaysa ma jirto waayo marka ay wax dhacayaan waa inay sababaheeda la qaataa taasi waxay tusaysaa oo ay maxaanku idhaahdaayey ay gidigan ino wada caddaynaysaa inaanay ku dhicin caqli saliima inaanay ku dhicin lama odhan karaayo dadkii deegaankaas labadaa beelood oo laba beelood oo waaweyn ah oo sida ay dhaleeyada u yihiin iyo sida ay xididka u yihiin iyo sida ay u wada degan yihiin waxay ila tahay inaanay jirin Soomaaliland laba qoysoo sidaa u wada degan in la joojiyo colaadda in dadka dhibta laga daayo meesha lagu dagaalamaya waa meelihii abaartii ugu adkayd ay ku dhacday waa meelihii hodanka weyn ku ahaa xoolaha nool waa meelihii khasaaraha faraha badan leh xooluhu ay ku gaadheen hadhaagii iyo baaqigii kasoo sabata baxay abaartii iminka dhowrka sanadoodina haysay baa maantana colaadan la dhex dhigay taa waxaan leenahay arrinka ha la joojiyo waxaan kaloo ugu baaqaynaa in dadka odayaasha ah dadka waayeelka ah dadka waxgaradka ah inay la shaqeeyaan in tallaabooyinka lagu xasilinayo maxaanku dhahdaaye nabadgelyada labada dhinac ka socota ciidamadii qaranka waa la geeyey way joogaan madaxweyne ku-xigeenka saaka wuxuu joogaa eriyaduu joogaa culays xoog leh ayay go-aan la gaadhay xukuumadda in culays la saaro arrinta nabadgelyada waxaan jecellahay markaa oo aan ugu baaqaynaa in gacan laga siiyo maamulka gobolka degmada ciidamada qaranka ee ilaa caasimada hargeysa laga diray ee ciidanka booliiska iyo ciidanka qaranka labadaba ah ee nabadgelyada ka shaqeynaya waxaan jecel lahay dadka odayaashiihiina inay gacan ka siiyaan lagama maarmaan waxa ah in nabadgelyada la xasiliyo lagama maarmaan waxa ah in aan khasaaraha intaa ka badan aan loo dulqaadanin in khasaaro dambe maxaanku dhahdaa uu dhaco lagama maarmaan waxa ah
in dadka nabadgelyada dhaawacaya in talaabo laga qaado. Cabdi Samad Cali Axmed, Star TV.